qaar ka mid ah imaamiyada Abgaal ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka soo horjeedaan gabadhooda oo loo guuriyay beesha Jareerweyne. Waxa ayna sheegeen in ay arintaasi mid ay sii hurinayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay dhalisay in oo ka dhashta muran aad u weyn, odayaashana ay ka yeeshtaan kulan degdeg ah. Aniga waxaa leeyahay ninka tuunka weyn saasaa ii taalla Facebook, maxaan ka tuun weynaa ninka anigu isla simannahay, maanaa ka tuun weyn, maanaa Alla ka xiga, maanaa diinta kale, maanaa dalka kale, maanaa hadduu madow yahay waa madooba, hadduu muslim yahay muslim baanahay, hadduu Soomaali yahay Soomaali baanahay. War deferestada meesha ku jirta inama uga raadinayaan baarlamaanka garaashka oo xataa Nuuriye la mari waayey iyo gurigaas garasyaani ka tegey, nimanka ku oodan oo dhagxiis ku ooday waxay ummadda dhexdeeda ka falayaan, waxaase ka waantoobaanaan leenna. Waxaa soo haray madaxda qaranka hadday gucanayaan aargudsi, annaga shalay iyo daraad ma dhalan, biladkana waa ku dhalanay, waana ku wiinan intaan kula ekaanay iyo xaaladda Soomaaliya dhammaanteed. Waddankan aan dowla naqdaa jeneraal loo dilay, anigu aan dowlad naqdo aa jeneraalo loo dilay, ilaa haddana lama yaqaan sababta loo dilay. Waxaa loo dilay kaliya anigu aan dowlad naqdo. Ma xasuusanayno haddaana la xasuusin. Taasna waxaan uga digayaa walaalaheena madaxda dalka hadda ka ah oo meeshaas isaga oodan, warkaas wadwadkiisu caqiba xumada uu keenayo nin meel fadhiya qabuuba inay qorax u bixisaa laga yaabaa. Oo beel gaara ugu xumaynayo gabadhooda la aroosayo waa wax yaqyaqsi badan uga jeedna. Marka waxaan abaari lahaa gabadha iyo wiilka, maaha inaad isku raaxaysataan ulajeedkiina, inaad waxaad isu guursateen aad abaartaano waalidiintiina iyo dadkii ehelka idiin ahaa iyo muxuu ay taxidatinada aad raadisaan. Hooyo la ayuuraariyo meel ku xiran, aabba jaddi ku jiro carar. Cabdinajiib Abukar, Star TV, Muqdisho.